Soomaaliland waxay joojisay isticmaalka furaha .so oo maamulkiisa dhawaantan lagu wareejiyay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warkan hargeysayno uga soo diray. Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay go'aan ka soo saartay isticmaalka furaha internetka ee .so. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheikh Cabdullaahi Suufi oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo arintaasi faahfaahinaya waxa uu yiri: ku dhammaan jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dawliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, oga agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedada adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websaar yara, tixraaca dastuurka Soomaaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda xeer number 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Wasaaradda iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yiraahdo www.level.so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland. Waxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xiriira domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level.so cid kasta oo cinwaan kula internetka sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Soomaaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaadyada ee imika isticmaala top domain level.so-ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan muddadaasoo ka bilaabmaysa berrio bisha tahay 2012 una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cidaana lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii lamid. Markaa dhamaato muddada 30 maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xiriiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka.so alaam hadle. Telefishinkan SBC ayaa wasiirka waxa uu weydiiyey haddii ay joojiyeen isticmaalka .so waxa ay beddelkiisa ku bedelayaan ee ay shacabiga u hayaan. Marka waad waxaan ka hadlayna waxa la top level domain wey ama waxa weeyaan adeeg websaydada adeegsadaan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD vale oo wadamaa leh. Qaybta kale labaadna waxa la generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamada leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weeyahay hay-adaha leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qayb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin. Ilaa 18 nooc baa jira oo la isticmaali karay. Marka inaga waxaan uga daan wali la ixtiraafin maynaan helin .so kale wali hadda, laakiin maadaama oo aynu madax bannaanideeda ka qaadanay Soomaaliya ilaa imikana ay sheegeen isaynu qayb ka mid nahay, ma isticmaali karayno .so. Waa sida calanka, waa sida lacagta, waa sida astaanta qaran. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.